odayaasha ha iyo qaasha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada dhexe ayaa waxa ay soo dhaweeyeen oo ay taageereen maamulka sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe mid ka mid ah beelaha degan magaalada Jowhar ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen shirka maamulka sameynta gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada dhexe sidoo kale waxay kulankooda kaga soo horjeesteen nabado maalmo ka hor lagu duubay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe qaar ka mid ah nabadoonadii munaasabada ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa waxaan u mahadcelinaynaa marka maamulka gobolka Shabeellaha dhexe oo noo suurtageliyay inaan ahayna ka tashanno inaan meesha rabna fadhiisanno inaan nabadgelyo magaalada ku marno maamulkaas u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya u mahadcelinaynaa waxaa kaloo soo dhaweyneyna labada gobol هيران يوكو كشبال هذا دحي اسكو دركو ده وعاكلون عم باره هنا اسكو شاكا كان دعي مال دو المجالة ده هرسات قيب مجالة الجوهر قيب تهرسات اللي هي وحا لغول السي نبادون اغو يرف ايدون لورد مين لكن من فيلين ان داقن كعبد الشديد لغو باللغيسان ما نجرتو ان انا وحكا سابيني ام انا وحكا اغين شركاس يا اباب الكيس يسل تاسو الى الوذاقي كرتو بيلها صومالية أما بيلها قبل كشلة لها دخل قدرقا مسير كاسوة دناها فدراليسمكا أما بارد دناها سياسة دير فدراليسمكا تاسو حرير كيدو كلا بحين كرو بيلها قبل كشلة لها دخل قنور muddooyinkii dambe ayaa magaalada Jowhar waxaa ku soo badanaya nabadoon duubista Iqra Cabdullaahi Raage Iqra Ladana Somali Cable TV magaalada Jowhar